kumanaan shacab ayaa maanta salaadda ciidda ku oogay barxadda iyo masjidka deegaanka Daarissalaam ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shacabka isugu soo baxay beerta Daarissalaam ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa isugu hambalyeynayay kullacaam wa antum biqeer, ciid wanaagsan iyo erayo kale. Qaar ka mid ah shacabka oo la hadlay warbaahinta Shabeelle ayaa ka warbixiyay dareenkooda iyagoona farxadda ciidda la wadaagay boqolaal kale oo ka mid ah eheladooda iyo weliba guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Magacaygu waxaa la yidhahdaa Maxamed Xarsi Warsame. Waxaan kasoo yeeday xafad Daarissalaam. Waxaan kasoo tegay degmada Ilowa, khaasatan suuqa xoolaha. Waxaan halka salaamayaa ummadda muslimiinta dhammaan, gaar ahaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaana leeyahay taqabbal Allah taqabbala minna. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgelyo ha siiyo dhammaantood meelay joogaan. Waxaan kalaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed badada barcada Allah isku mariyo. Waxaan leeyahay nabadgelyo caaman Allah na siiyo oo nabdaqdo meel walba. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed has cafiyoon maanta ciidda fadligeeda awgeed. Waxaan u soo jeedinayaa meesha ka soo jeedinayaa dhammaan inay arrintaa qaataan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha nawaafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaan raxiim. Alxamdulillahi rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Injineer Sayid Cumar Shirig Weled. Shabeelle TV marka hore iyo bahdiisa warbaahinta guud ahaantiin aad idiin salaamay. Ciid mubaarak. Taqabbalallahu minna wa minkum saalix al-acmaal. Marka labaad waxaan kasoo ciyeysanay magaalada Muqdisho. Waxaan joognaa deegaanka Daarissalaam oo isla magaalada Muqdisho ka mid ah. Alxamdulillah ilaahay ayaan uga mahadnaqaynaa ammaanka iyo farxadda iyo jawigan quruxda badan dadkan ciidda aan la qaadanayno annaku joogno waddankeeni. Marka guud ahaan jawigu waa qurux badan yahay, si fiican aan u ciidaysanay. Ciid salaada masaajidkan ku tukanay, dabcan kuwada tukanay. Marka jawigu waa okay, ciid wanaagsan. Guud ahaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee khaasatan kusii dhaqan magaalada Muqdisho, ayaan salaamayaa asxaabta, qaraabada, familka dhammaantood waa salaamayaa. Salaam qaas ah waxaan u soo marnaa TV-ga Shabeelle ee guddooma. Ciid wanaagsan, sanad wanaagsan. Magacaygu waxa weeye Zakariya Cabdi Maxamed. Iyo wax ciid mubaarak wax ku salaamayaa iyeyday oo la dhaho Xaawo Cabdiraxmaan iyo aabahay Cabdi iyo Habiirtay wax la dhaha Hodan iyo cilmaheed reer Manchester. Waa ku dhawaa walaal, ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Run ahaantii si qurux badan ayaa loo ciiday dhammaan maaragtay dadka ku degan ahaan Muqdisho. Waan ujeedaa isbedelka meeshaan ka jira. Run ahaantii markii ugu horreysay aan meeshan kusoo ciida ma aha, markii ugu horreysay aan meeshan kusoo ciida waxaa ogaa iyadoo ah buus oo maaragtay biyaha lagu bilbilaayo. Maantana waa ujeedaa laamigan madow oo quruxda badan aan maanta taagannahay, waxayna ku tusaysaa horumarka iyo aan dadaalka maaragtay lagu sameeyey wax walba oo maaragtay lagu dadaalana inay sidan tahay. Dadka yimid deegaanka Daarissalaam waxaa ka mid ah qaxootiga yemeniinta ee ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho. Barak taqabbalallahu minna wa minkum saalix al-acmaal. Waxaan ku leeyahay ciid mubaarak ala jamiic muslimiin. Insha Allah sanadi nahnu maciidin fi Muqdisho, nahnu tabaan min al-Yaman. Insha Allah al-aam al-qaabil insha Allah nkun xujaaj fi al-Madina al-Munawwara wa Makka insha Allah. Wa ismi Hisham Ahmed Muhammad min al-Yaman min al-Hudaydha. Waxaan ku leeyahay insha Allah Daarissalaam daar xilwa ما شاء الله منازل ما شاء الله رغم انها كل سنه ويكثر الناس فيها. العيد الاول ما شاء الله كان موجود ناس، هذه السنه اكثر من العام الماضي، وكل سنه ان شاء الله في تقدم جديد وتقدم احسن. ودار السلام ما شاء الله اسم على مسمى، دار السلام دار امان ان شاء الله لجميع المسلمين. عيد الاضحيه ايا كمدا عيد الاسلام ككود وين وحنا امه الصوماليه ايسكو رجيين سنه كان سنه كيس اني كو غاران عمري عافمد ايا النبض انتباه.